هالكن وقبنا ورك دا وضيال واحد كسر وتم ورك وجود بيه سمال لاني عالم كاقض بضع وركنا وقضا وندون وحاكم دا حسن شيخ محمود وفشل ده حتاج بس لما ركنا اسكودية يا قاب كسر وكفشل الكره هشيس كسمال لاني يوتيوبيا يسمال لاني يوتيوبيا وجوانا ذقت بس لما ركنا شاقي إنه يسم قاضه واحد وركنا وقضا وندون حسن وحراشي بقول كله kadibna intii ugu dambaysay ka iibiyey dawladda masar iyo cabdulfatax alsiisi oo haatan doonaya inuu qaato markaasi intii ku hartay dhulka awalna hore ayuu uga iibiyey turkiga islamarkaana uu ku wareejiyey bad iyo berriba si uu intaasi dagaalka somalilan u xoojiyo waxaad sidoo kale daawan doontaan somalilan oo albaabada isugu laabtay qunsuliyaddii turkiga ay ku lahayd magaalada hargaysa islamarkaana sheegtay in turkigu uu ku dhaqaaqay

dabaalnimo si uu markaasi u xaqiijiyo rabitaankiisa gaarka si uu taasi u hubiyo wuxuu qaaday dhow tillaabo u muuqdaa inaysan dhabbaah u xaari doonin guul siyaasadeed wuxuuna ugu dambayntii ku dambeeyey waddo u muuqata inay qardajeex tahay xasan sheekh maxamuud ايا مان تو غدن بيسي و هو مصر اشي سي او لكلا عبد الفتاح علي سيسي و زرادا دفاعا لبضا و دنا يا كلاسي هدي قرشان و يعني ان غيدا معلوش و شاكاس تيال و كاسو دا مصر و غدا و صو يا غير كيدا كاسو مغدا فشل كي غدن بيي بي مصر ايا سيدو قرشان سودوي شركو و كدا مغالا كا هرا ايا و هاكا غير غلوزي ركتر كواس و كيف كا و هاجوت لغو غاري لا يشي سيادا دفاع مهم ومصر اي مهم كالغو شاقي امنيغا او مصر اي اي كلاسيح حسن شيخ محمود لبدا او غامي سيوه دجرا اي وحاقي جيان اي ناسيحان وحا يوغو يالان دفاع balse qodobadaasoo dhan waxaa loo marayaa in lagu fashiliyo heshiiska somalilan iyo sidaasoo kale ay wada gaareen dowladda waddankaasiiyo ethoobiya taas oo xasan sheekh maxamuud uu dhowr goor isku dayay inuu fashiliyo balse kuma guulaysan dhammaan tilaabooyinkaasi ayaa u muuqdaa kuwo aan dhabbaa u xaaraynin qorshaha xasan sheekh maxamuud waxaana u muuqdaa in qorshahaas ay fashil weyn markaasi ay cagaha dhulka la galeen dhammaan tillaabooyinkaasi uma muuqdaan kuwo xaqiiji doono rabitaankiisa isla markaana waxa uu doonayo waxauu isku dayayaa inuu ka xanaajiyo dowladda etoobiya isla markaana dowladda etoobiya iyo masar oo uu ka dhexeeyo dagaal adag iyo xiriir a markaasi aan faacnayn ayuu isku dayayaa inuu dhabbaha ugu xaaro ama xiriirkooda oo halkaani soo geliyo masar waxay sheegtay inaysan u hili doonin xasan sheekh maxamuud masar iyada ayaa ku fashilan inay etoobiya iska celiso haddana waxay go'aansatay inay xasan sheekh maxamuud iyo koonfurta markaasi muqdisho ay u soo waariddo dagaalka halkaasi ka jira iyadoo dhammaan tallaabooyinkaasi taaga yihiin waxaa muuqanaysaa intani tahay waxaan la dhayelsan karin waxaana xasan sheekh maxamuud markaasi isku dayayaa dagaalka biyaha niil inuu usoo rogo dhanka iyo muqdisho isla markaan no uu halkaani keeno kooxo oo markaasi ku doonayo inay dagaalka qayb ka noqdaan aruushadu shaqaystayaasha masar haddii ay soo caga dhigtaan magaalada muqdisho waxay ka dhignaa doontaa dagaal adag oo kanana etoobiya etoobiyana uuma istaagi doonto waxaana etiobiya ku kasban tahay ini ciidamo dheeriya keento markaasi gobollada koonfurta iyo bartamaha ku yaalla ee ay leeyihiin maamulka xasan sheekh maxamuud maamulada galmudug koonfur galbeed hirshabeelle iyo jubbaland ayay ciidamo soo dhoobi doonaan si ugu jawaabaan xasan xasan maamulkiisa ayaa khilaaf buuq iyo caqabado muddo dheer ka dhammaala waxaana muuqanaysaa tani inay noqon doonto mid si adag u saameysa gobolka iyo natiijadiisa islamarkaana dhinacyada gaarsiida xaalad adag oo aan horey loo arkin dhammaan tillaabooyinkaasi waxay u muuqdaan uwuga sii dari doono xiisada gobolka iyo siyaasadda waxayna muujin doontaa qodobbo u baahan in si weyn markaasi dhinacyadu ay isha ugu arkaan tanina si weyn ayy ugu muuqan doontaa dhinacyadoo dhan in isbedelkaasi la wada gaaro ama la wada xaqiijiyo halkii hiigs ug yahay rabitaanka bulsho ee aragtadan ayaa sidaas oo kale ah mid dallaga maarmaanka waxaana sidaas oo kale ay tahay qorshaha saxda

inkastoo ay muhiim u tahay dhinacyada dhan iyo gobolkaba in qadiyaddaasi laga wada qayb qaato haddana dhinacyadu waxay ku qasban yihiin aragti siyaasadeed tan ayaana si weyn u hubi doonta aragtidii ugu dambeeyey dhinacyadoo dhan waxaana sidaas oo kale la isku raacay io somalilan iyo etoobiya heshiiskiisu uu yahay mid sal adag wax laga qaban karin islamarkaana u muuqdaa mid meel saro gaaray taasi waxay hubisay aragtida bulsho iyo sida laysugu raacay dadaalkaas inuu noqdo mid mirha dhalah oo gobolkuna uu gaaro agendas tanina si weyn ayay u saameyn kartaa dhinacyadoo dhan waxayna ka qayb qaadan kartaa aragtida keliya ee maanta muhiimka kaasoo bulsho ahaan laysku raacay in isbeddelkeeda laga wada qayb qaato يدو اي دادال كاسي جران دينا عيادونا سيدا اصو كلاو حيوغو قصبيين عرق فرصة دا سياسة داد يينيس بدل دا كاسي لاو دا جارو دينا عيادونا اي موجيان عرق دا مهمة دادو ميهمد قبل كي سياسة ديس دا فرنان تي سياسة دا ايا قيب كا تلو ينكا سوران ايكا ستابة لابو ينكا ني حالة يحل ايا امان اي حل مهيما وحان دينا عيادو سووين وو كلسوين قبسي وحان قرشان قيب dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu ay qayb ku yihiin siyaasad ahaan iyo isbedelkeeda tanina qayb adag ayay ka tahay dhinacyadoo dhan iyadoo isbedelkaasi uu muhiimad gaara u leeyahay gobolka iyo siyaasadiisa waxda qaybsiga ayaa sidaasoo kale saameyn kule dhinacyadoo dhan waxaana dadka qaarkood ay fahm buuxa ka haystaan siyaasada gudaha iyo xasiloonideeda taas ayaana qayb adag ka qaadan doonaa dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadoo dhan waxay isha ku hayaan guulaha la gaari kara iyo muhiimada ay u leedahay heshiiskan sidaasoo kalena waxay u tahay qorsho dhaba wax wada qabsi iyo wada shaqeyn iyadoo somalilan ay caddaysay inay tahay hanaanka keliya ee muhiimka tanina qayb cadayay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey sidaasoo kalena waxay u tahay dhinacyadoo dhan fursad gaar ah waxaana qorshuhu si weyn isha loogu wada hayaa dadaalka ka dhalan kara siyaasadii amniga qayb weyn ayayna ka tahay fursad siyaasadeed sikastaba tallaabooyinkan waxay dhiira geli doonaan guula siyaasadeed oo isdabajoog waxaana qayb ka qaadan doonaa sidii loo hormari lahay dadaalkaas dkagadhigantahayfursad siyaasadeed iyadoo bulshadu ay si weyn u aaminsan tahay aragtidan siyaasiga islamarkaan ay qayb ka qaadan karto danaha siyaasadeed ee gobolka waxaana aragtidaana xaqiiji doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay ku heshiyeen waxaana si weyn loo qaatay dadaal kasta oo muhiima waxaana dhinacyadu si weyn markaasi qorshahaas u yihiin isbeddel muhiima bulshadana qayb weyn ayey kaga jirtaa in tallaabooyinkan si adag loo dhigo waxaana si weyn loogu qasban yahay in aragtidan kor loo wada qaado dhammaan tallaabooyinkani waxay imaanayaan xilli xasaasia iyaduo bulshadu si adag isha ugu haydo fursadahan muhiimka waxaana aragtidaasi ay qayb ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadana waxay kaga dhigan tahay siyaasada keliya ee muhiimka iyadoo si weyn aragtidaasi loo aaminsan yahay qorshahaasna qayb ayay ka tahay fursadaha sida saxdaa u saameeya gobolka iyo siyaasaddiisa daafuraanta iyo aragtida muhiimka ayaa qaybka dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyaduna si adag ayey isha ugu wada hayaan inkastoo fursadaan ay taagan tahay haddaba qodobbadan ayaa si adag u saameeyey dhinacyada gobolka waxaana qorshahan muhiimad gaara ulahay dadaaladii ugu dambeeyey waxaana somalilan aragtidan ay qayb ka tahay in gobolka ay si adag u xaqiijiso dadaaladaas ayaana fursad abuuri karaa si weyn ayaana dhinacyadu u aaminsan yihin qodobadaas ayaana qayb ka qaadan doonaa dadaaladii ugu dambeeyey waxaana sidaasoo kale muhiimad gaara u leh gobolka iyo siyaasadiisa daafurnaan gaara taas ayaana qaybka xalalkii ugu dambeeyey siyaasada isbeddel amniga la xihiira ayaa sidoo kale si weyn dhinacyada u saameyn kara taas ayaana qaybka waddada keliya ee ugu muhiimsan waxaana somalilan ay la dhacsan tahay aragtida siyaasadeed ee xilligaani tahay in lagu dhawaaqo taasoo daafurnaansho horseedi karta guulo siyaasadeed iyo mid amni qayb ayay ka yihiin waxaana si weyn loola dhacsan yahay fursadaha maanta taagan kaas oo qayb ka noqon kara dadaalada ugu habboon ee xalka si kastaba tallaabooyinkan kaalin weyn ay ku leeyihiin gobolka iyo siyaasaddiisa tallaabooyin daa furan ayaana qayb ka noqon kara iyada xaqiiqad u tahay in siyaasad ahaan kor loo qaado tallaabooyinka qaybta ka noqon kara xasan sheekh maxamuud inuu heshiiskaasi la sixido etoobiya uu waxay ku hanjabtay inay tallaab qaadi doonto somalilanna indhaha kore ayey ka fiirsanaysaa xaaladda halkaasi ka socotaa waxayna si weyn isha ugu haysaa fursadaha iyo caqabadaha halkaasi ka jira taasoo ugu dambayntii dhali doonaa

hagaajin kara isbeddel siyaasadeed waxaana si weyn loo wada xaqiiji doonaa isbeddel siyaasadeed waxaana dhinacyadu aragtidaasi la tahay tan ugu muhiimsan ee dadaalkaasi dhalin kartaa fursad amni ayaana dhinacyadu wada rajaynayaan gudaaan daawaday alintaasi waxaanogaaag warka qubanaha wararka tan itaa markale kulmay nax kaga teginaa sida ay nabadgeliyo waa ku mahadsantii daawashadiina saaxibiya